runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin maaragtay 5 Maarso, waa maalin ay noo qabsoontay alxamdulillaahi rabbil caalamiin, doorasho xor ah oo xalaal ah oo nooga qabsoontay magaalada Boosaaso. Dad badan baa ku tartamayay alxamdulillaahi, waxaan ka mid noqday, nasiib u yeeshay tartankii aan galay, dadkii ku guuleystay. Dadka marka aan insha Allah u hambalyeynayo waxaa ka mid ah dhammaan intii ka soo qayb qaadatay qabsoomidda doorashadan, xagga amnigeeda, xagga maamulkeeda, administration-ka, wax walba. Waxaan u mahadinayaa intii ka soo qayb qaadatay doorashadan inay saa u qabsoonto. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddigii doorasho ergooyinkii ii codeeyey oo codka isiiyey oo ii doortay inaan mas-uul ama maanta nasiib u yeesho baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, anigoo insha Allah rajaynaya mas-uuliyadda ii doorteen ergadaasu iyo mas-uuliyadda Soomaali weyn oo malaayiinta ii saareen, anoo rajaynaya insha Allah inaan noqdo kii ka soo baxa anfaca dadkiisa iyo dalkiisa Ilaahay idankiis. Marka warku waa iska kooban yahay Ilaahay idankiis. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaali meel walba ay joogaan. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.